dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo bartay qaybo ka mid ah xirfadaha gacanta ayaa lagu soo bandhigay deegaanka cagaaran ee gobolka Mudug. Ujeedada barista xirfadihii aan ka soo waramay ayaa lagu sheegay inay tahay yareynta shaqla'aanta baahsan ee ka jirta gudaha dalka. Mid ka mid ah barayaasha dugsigii ay ka baxeen dhalinyaradan ayaa sharaxay waxyaabaha ay ku saabsanaayeen xirfadahan ay barteen. Iskoolka dugsiga farsamada gacanta cagaaran waxaa la aasaasay sida boorka ka dambeeya ka muuqata 3 bisha Abriil 2020. Waxaa dafcada koowaad lagu aasaasay ama lagu bilaabay 3 galaas ama koorso oo kala ah harqaan, koronto iyo tuubaystayaal. Galaas walba wuxuu ka koobnaa 20 arday. Wadarta dhammaysatay dugsiga hadda oo xafladan qalinjabinta loo hayana waa 56 arday. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Waloore ayaa ku dhiirigeliyay bulshada reer cagaaran dhabaha waxbarasho ay qaadeen. Si gaar ah dadka deegaanka degan reer cagaaran ugu amaanaya runtii isku tashiga iyo abaabulka heelka waxbarasho halkan soo gaaray, aad guud ahaan bulshada Puntland uga duwan tihiin ama qurbajoog ha ahaato ama daljoog ha ahaato, runtii waa idinku amaanaya. Waxaan aqoonyahan Cabdiqaadir Xasan Day uga mahadcelinayaa runtii. Shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka haddii aan loo helin xirfado looga gudbo, waxa ay dhalinyarada ah noqon doonaan kuwa niyajabsan. Sahre Wadeen, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.